halka wadanka wararka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataa wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saadiq cumar xasan saadiq joonta iyo hore ee booliska gobolka banaadir oo lagu doortay magaalada dhuuse mareeb xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa loo doortay fahd yaasiin oo kala shaqeeyey doorashada saadiq joon ayaad warkeenna ku daawan doontaan codkiisa waxaa kuu mari karaa marka la gaaro doorashada madaxweynaha qaranka sheeko ku saabsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan waxaan sidoo kale eegi doonaa taliyaha ciidanka booliska soomaaliya jeneraal xajaar oo ku dhawaaqay in la dhisayo ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran islamarkaana soomaaliya aysan lahaa jirin haddaba ciidamadaasi maxay qaban doonaan warkeenna ayay qayb ka tahay waxaan sidoo kale eegi doonaa doorasho ka dhacday magaalada muqdisho xildhibaanada gobollada waqooyi oo u gacan galay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal aynu ku bilownay saadiq cumar xasan oo loo yaqaano saadiq joon taliyihii hore ee booliska gobolka banaadir ayaa waxa uu ku soo baxay codayn ka dhacday magaalada dhuuse mareeb saadiq joon ayaa cod aqlabiyadle ku soo baxay waxa uuna helay codadkii ugu badnaa ee goobta laga dhiibtay sidau ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka maamulka galmudug saadiq joon oo horey uu ahaa taliyaha booliiska gobolka banaadir ayaa xilkani hantiyey waxaana doorashadiisu ay noqotay middii ugu horreysay ee sarkaal darajadaas xiran uu ku guulaysto saadiq cumar xasan saadiq joon ayaa lagu doortay magaalada dhuuse mareeb iyadoo loo doortay mid ka mid a kuraasta golaha shacabka kadib markii doorasho ka dhacday magaalada dhuuse mareeb uu helay 81 cod waxaa kursigan 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan maxamed axmed abdidoon cabdullaahi xirsi diirshe oo loo yaqaano daacad ayaa saadiq joon kursigan kula tartamay waxa uuna helay 17 cod waxaa markaasi xumaaday 2 cod sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashada heer galmudug saadiq joon oo ahaa taliyihii booliska gobolka banaadir ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu xilka iyo darajada ka qaaday bishii abriil ee sanadkii hore kadib markii uu sheegay inuu hor istaagay fadhi uu lahaa baarlamaanka federaalka soomaaliya kaa uu lagu eedeeyey in markaasi uu ahaa kulan madaxweynaha loogu sameynayo muddo kordhin madaxweyne farmaajo oo xilligaasi tallaabada saadiq u arkay mid carqalad ku noqonaysa jiritaanka eedaha dowladnimada iyo sidoo kale kala dambeynta ayaa darajadaasi ka qaaday saadiq ayaa intaasi kadib wuxuu ku biiray maleeshiyaadkii la baxay badbaado qaran ee weerarka ku ahaa magaalada muqdisho gaar ahaan sheegay inay la dagaalsan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya galmudug ayaa bilowday doorashada waxayna kursigaasi dhib la-aana ku siiday saadiq joon haddaba saadiq joon inuu kursigaasi ku soo baxo yaa ka dambeeyey maxaase sababay saadiq joon ayaa dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ee muqdisho wuxuu hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ku wareejiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale gawaari bruufa oo isagu wada jiray xilligu ahaa taliyaha booliiska gobolka banaadir gaadiidkaas waxaa si gaara ula wareegay agaasimka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka yaasiin farey kaa oo si toos u hoostaga fahd yaasiin xaaji daahir intaasi kadib kulan gaar ah ayaa fahd yaasiin iyo saadiq joon ku dhex maray hoteelka dikaale ee magaalada muqdisho kulankaas ayay kaga wada hadleen wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo sidoo kale saadiq joon si uu awooddiisa iyo narjigiisa uga faa'iiday lahaa qaranka soomaaliyeed isfaham labadoodu ay gaareen lacag la siiyey saadiq joon kadib waxaa kulan deg dega uu ka dhacay xarunta madaxtooyada waxaana wada qaatay saadiq joon iyo madaxweyne madane maxamed cabdullaahi farmaajo kulankaas oo aysan jirin cid ku helisay labadooda marka laga soo tago fahd yaasiin iyo cabdirasaaq caato oo ka tirsan madaxtooyada qaranka waxaa la isku raacay in saadiq kursigiisa si dhib la-aana uu ku qaato islamarkaana uu joojiyo buuqa soo siyaasadeed ku soo fayla dowladda federaalka islamarkaana kala shaqeeyo dowladda federaalka sidii uu codkiisa u siin lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo farmaajo wuxuu sidoo kale xilligaasi saadiq joon ka ballan qaaday in darajada jeneraal uu gaarsiin doono
فرحان قروله اسلام مركان اسقو نقن دونو ميد مركاسي حلبانا درجدي سينا وحوشاق ينو اعلن دونو اسلام مركان او كردقي دونو جنرال بلاس حلبان كترسن بارلمانكا هدي لو بهدو وحالقا ديقي دونا وزيركا قاشان ديقا سوماليا سيد دالكان ادو وشاقيسو سيداس يوم دحوين فرماجو وشاقي صادق عمر حسن صادق جون اسفهم كاس اياكيني هالكا مانت لقاري او آسيا سلسكو فهم سيهاي وحاسدو كالدين عيداس اسكو راعين اسفهم بوحا حلو هلي دعاقبضها اي ان صادق جون كورسيكي ساسيد دقن وصو قاطو ديباتوين كالجوجيو حالنا لوهرو ديباتوين كتاقن ودنكا كويا لقيسكا قارد افريكا وحاسدو كالدين عيدو اسلا فهمين ان حلقان اي مهيم تاي ان اسفهم كاس ورباء وحارو دولن دي ملو دي هاي صادق جون نو نقضو ميدوا ديگة دولد فدرالك الصوماليا وحا دانك وركا وسيم مدح بنان ووغادي إن دقالا ودورشة دكو غلاي صادق عمر حسن صادق جون بقول كيبا بقول وبيحي فاد ياسين ودوانك سولابتي سفر وكو تغي دلك قدر فاد ياسين ايا لعيتان صادق ولوريجي هوتيل كدكالي مال مكور مركو غان ببحي دولد قبرايدك قل مدوك هادق او كرسيغان او موغضي مدو حران ايا كسو بحي حلي هوري وحانا دادك سالي عاسا دفلانقيا اي شيغين ان كرسيغان مدابا لغا شاقين اي سيدو قولي سلاها زادق مركا لغا سو تغو انو دولد دلا دقالي ابريل لباكون اي لباتن يكو وحو ها شخصي سيوين او ججبان واديقيس الدولد دا وحو كميدها سراكيشي لسي عيدان كبوليسك سوماليات شرفك اي كرامد اي هيستان مركاسي او كويا شي صادق مدحوين محمد عبدالله فرماجو ايا سي توكتا او دلعسيي وحونا قارسيي درجة جنرال وديك دورشة قل مدوك وكهدنا ايه قبشة دورشة داس وحو شايقي كورسيقا نسي عدالة او دعاي دورشة قلها شعبكا ايا دردار كو سعودة واحانا ماملو قبلاديه دي مقدشة كسعودة عدين تاس وعقرشو ياين لسو قبقبي كوهر لواتن مشان تبشة فبرايو سوماليا ولد دارا داعيسا حالد ادقية كلاقوركا كدو بيسقب قبسيق حوقان هرييي هنان كسياسة ديد هاتم وحي امو قطاين او قدبتي هنان دورشو ولو دنيا هاي اسفهم دولد نمو قرشاكو حران هنان دولد نمو تاس ودالك يدادك سوماليات وغرسيه دي دونتا نديجو دادك يديغانك كفرحسا هادق ايا اسكو اركا انو يهي نينك حلقان هقامين كرادالكان اسلام مركانا كقدبكرا حالة دي اسكو اسكا ادك ايا دالكو اتاقين يهي ديو حلبان سو نقضو دادك يقانا وحي شاقين ان عودكيس او ماري دونو دانك مدحوينا جمهوريه دا فدرالك سوماليا مدنا محمد عبدالله فرماجو انتانا دور شوينك كدامان عدين ايا كدع دي مقالة مقدشو حلبانا دا قبلة دا وقوي مدو دي ايانا سي سعطا كراستا ايا سي آن ميل كدع اللهين وحا اوقاتي دانك مدحوينا محمد عبدالله فرماجو دورشة سوماليلان ايا وحا كوكولي ستاين دل يراكا ودا ترسن ايا دانا بسوغيد دا ايا سيدو كلا شاقالة دبلوماسية ديد وكا ترسن وزارة دا هقران كام لما انتو دوا شاقالة دولد دا وادات سيوين ساحيبو لا مدحوين محمد عبدالله فرماجو وحالو اركا ان نقون كران كوا سوا بيحي كرا فهمي كرا دولد نمادا لا شاقين كرا هنانك دولد نمادا ودان كان waxaa sidoo kale nacyo daasi ay si weyn u aamaneen in madaxweynuhu uu noqon karo nin dib loo soo doorto iyadoo doorashadiisa ay samuran badan dhaleen dadka yaqaan waxay sheegeen noqdaynta la noqon doonto tii markaasii ugu horeysay ee si adag looga doodo isla markaana isfahan uu ka yimaado qaabka soo codaynta u dhacayso haddii aanadna taliya ciidanka booliska Soomaaliya General Xijaar waxa uu sheegay in la dhisay ciidamo ay Soomaaliya hore u lahayn ciidankaasi waxay u adeegi doonaan qaranka Soomaaliyeed waxay ilaalin doonaan sumcadda iyo akhlaaqda dalkan taliya ciidanka booliska Soomaaliya sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay sameynayaan ciidamo gaar u toobaran oo la socda kana hortaga dambiyada iyo akhlaaqdarada ka socda social media General Xijaar ayaa sheegay in dalka ay ku soo bateen dambiyada noocan cusub gaar ahaan baraha bulshada wuxuu sheegay in dadka qaarkood ay faafiyaan waxyaabo wax u dhimaya akhlaaqda bulshada saameyna kula dhaqankeena waxaa soo baxay dambiyo cusub oo aan hore u qabi jirin waa in lala socdaa oo tallaabo laga qaadaa oo la raacaa halka ay ka yimaadeen ciidamo badan ayaan u tababarnay oo waxaan sameynay hoggaan gaar ah oo isaga la tacaala si dembiyadaasi loo yareyn lahaa General Xijaar ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta taliyaha
oo hadalkani ka jeediyay shir sanadeedka garsoorka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay sare u qaadi doonaan tababarka ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee dowladda. Wuxuu intaas ku daray, waxaan isleeyahay marka aan qiimeyno sanadkii la soo raafay, isbeddel weyn oo la taaban kara ayaa jira, dhinacyo badan ayuuna ka jiraa. Waxaa ugu horeeya xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ciidamada, taas oo hoos u dhigi karta khataraha iyo caqabadaha dalkani ka jira, ayuu yiri. Hadalkan ayaa imaanaya xilli baraha bulshada ay ku soo bateen waxyaabaha anshaxaan aan wanaagsanayn, kuwaas ugu dambeysay haweeney hooyo ah oo laba caruur oo dhashay ka duubtay muuqaal ay siinaysa shiishad, taas oo markii dembi ay gacanta ku soo dhigeen laamaha ammaanka, taas oo sababtay in lala xisaabtamo waxna laga weydiiyo dhacdooyinka noocaasa. Dowladdu si walbaba waxay uga soo horjeedaa tallaabooyinka noocaasa oo loo arko in sharafka iyo karaamada dalkan ay hoos u dhigi karto. Haddaba haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib loo doorto, waxay ka dhigan tahay guul siyaasadeed iyo horumar uu qaranku gaaray. Gudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.